2018 doorasho hal wareeg qaadatay ayaa madaxweyne Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xalay magaalada Baydhabo waxaa si weyn loogu xusay munaasabadii labaad markii la doortay madaxweyne Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taasoo ay ka soo qayb galeen madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaano wasiiro gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ugu horeyntii sharaxaad dheer ka bixiyay muddadii 2 sano ee uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay isagoona sidoo kale ku daray qorshaha u yaala muddada u hartay ilaahay baa mahadle alxamdulilaahi rabbil caalamiin runtii waa laga soo sheekeeyey documentary la suubiyey waxqabadkii 2 sano ee aan soo marnay wuxuu ahaa waqti fiican oo adag oo shaqo badanna aan soo qabanay bay ahayd waxaan kaga mahadcelinayaa dadka guud ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga oo igala shaqeeyey oo ka shaqeeyey wixii hadda arkayseen inay suurtagalaan waxa ugu muhiimsan oo waxa noo qabsoomay ay ku qabsoomeen ay ku suurtagaleen waxay ahayd midnimada iyo wadajirka iyo isku xirnaanta aan isku xirannahay shacab iyo dowladba reer Koonfur Galbeed qof kasta meeshuu joogo yuu mas-uuliyaddiisa ka qaadanayay yuuna nagu garab istaagay horumarka iyo mashaariicda iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo isdhexgalka bulshada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarada uu Ilaahay nagu guuleeyay oo dhan waxa aan ku guuleysanay waxay ahayd wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed shacab iyo dowladba gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed mursale sheekh cabdiraxmaan oo xafladda ka qayb galay ayaa u hambalyeeyey madaxweyne cabdixasiis xasan maxamed lafta gareen oo muddo 2 sano jirsaday muddo xileedkiisa wuxuuna sidoo kale ammaanay xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne cabdixasiis lafta gareen markan koreys hambalyeeyana horeyn ka hambalyeeyana 2 sano oo madaxweynaha hadduu isroogu qorshihii isu degsadii markiin ku reytiyo caley masaardii oo nanta roogni qorshihii isu haaye usu degsadii antu isu qoobaday aan ka hambalyayaan wali aaminsana madaxweynaha xukuumaddu isu dhisadii usinayay sheegay dhalinyaree aqoon yahane oo karti aqoon leh in madaxweynaha garabjihii surmaan qorshaha isu diyaarsaday iyo hadafku isu leysay isin deerla ay kala shaqeeyaan xukuumadda iyana hambaryeen Abduqaadir Maxamed Xuseen warbaahinta Star magaalada Baydhabo.